السلام عليكم daawadayaal halkani waa istuudiyaheena magaalada Saint Paul ee caasimadda gobolkani ku soo dhawaada barnaamijkii Cawil iyo Cawaale en Cawil soo dhawo maanta weyn wada joognaa hadiyad waxaan aad weheraa inkastoo maanta Ilaahay u qoray inaan wada joogno haddana marka tirado Los Angeles baan joogaa Los Angeles baan joogaa Ukraine baan joogaa sax deeni waxaad ahayd dalxiisna ku jiray shaqana ku jiray moota aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa en Cawaale waan dhawahay thank you so much en waagaag barnaamijkan laba qodob aan ku soo qaadi doonaa en oo midigu ku saabsan yahay hay'ad ama urur la yiraahdo Hidasoor shaqada uu qabto iyo waxyaabihii loo aasaasay ayaan ku soo qaban doonaa barnaamijkan iyo qayb ka mid ah dhacdadii caanka ahayd dhexmartay jilayaasha Hollywood iyadoo uu sheegay jilaaga caanka ee Will Smith uu raaligelin buuxda ka bixiyay halka hay'adda maamusha abaalmarinta ee Hollywoodka Oscar-ku iyaguna ay sheegeen in ay baaritaan buuxa ay arrinkaasi u diri doonaan qodobadaas baan ku qaadadii doonaa en Cawil soo dhawo waa dhowe Cawaale oo maasan tahay en waa haddii aynu bilowno en dabcan waxaynu ku sugnayn xaflad daahfura oo hordhaca oo ay sameeyeen hay'ad ama urur la yiraahdo in Hidasoor oo iyaguna qabanqaabiyay xitaa muxuu ahaa in kulan ama tartan kubadda cagta ee soccer-ka inagu naqaano kubadda cagta football bal hadda arrinkaasi faahfaahin naga sii way Cawaalow waad maasan tahay bal marka hore daawadayaasheena aan u dulmaro hay-adda Hidasoor waxay tahay Hidasoor waa hay-ad ka shaqeyn doonta sidii ay u midan lahayd dhaqanka Soomaaliyeed sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay ugu fur lahayd albaab cusub oo ay ku soo bandhigi doonaan talentigooda haddii noqonahayd hibadooda qof walba waxa uu hibad u leeyahay hay-addan waxa aasaasay oo founder-ka ah fanaankiina weyn caanka ah Macan Hilaac ninka labaad ee isna founder-ka ah waa Maxamed Ciise aad garanayso Abwaan Maxamed Ciise hay-addan annagu waxaan ahayn dad ka caawinayay maaragtay sidii ay xiriir ula sameyn lahayn dhinaca bulshada xalay ood goobjoog ka ahayd cayaartii dhex maraysay saaxiibadii ku kulmay Brownsville oo ay fanaaniinta laftigooda cayaarayeen sida Dalmar Abukar oo kale sida Nimcaan Hilaac oo kale barnaamijkaas waxaa loogu talagalay in dhalinyarada la ysku tuso inkastoo dhalinyarada cuslaatay ay tahay laakiin Hidasoor ujeedada laga leeyahay waxa ay tahay in ay dhalinyaradeenna ku mashquulsan gangska iyo drugska iyo waxyaabaha aan necessariga ahayn in jaanis lagu siiyo in lagu madadaaliyo in waqtigooda la geliyo in communitygooda ay qayb ka noqdaan sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa ilmo ka mid a ilmahaasi inuu talent leeyahay midda kale waad ogtahayo barnaamijyo badan bay leeyihin qoomiyadaha kale xitaa cadaanku kuwo kaleoo qaran baa jira oo la yihaahdo American Got Talent oo qof walba hibadiisa lagu soo bandhigo maalmaha joogay waxa lagu qabanayay muxuu ahaa Las Vegas marka waa runtii wax loo baahan yahay caafimaadkaaga ku jiraba sax qofka bini aadanka ah entertainment buu u baahan waad aragtay hadda Soomaalida intada badan oo deesay maasha Allah dadka waaweyn hal wax bay ka hadlaan siyaasadda oo kaliya adduunkana siyaasad kaliya maaha adduunkana aad arkaysa waa kala mashquulsan yahay qolo waxba ku mashquulsan tahay qof waliba dee wax ku jecel yahay xataa talentigiisa xataa shaqo u noqon karo dhaqaale ku samayn karaa caqligiisa iyo cilmigiisa uu kaashado ayaa waxay u noqon kartaa inuu nolol xataa ku sameeyo marka Hidasoor waxa ay soo bandhigi doontaa insha allahu tacaala bilaal kariim waxyaabo badan oo communityga dan ugu jira marka ma isleedahay way qaban karaan muxuu ahaa tartano qofku matalan heesaa hirgelay haddaan anigu matalan heesaha jecelahay ma soo bandhigi karaan tartan dee aniga aan ku muujin karo hibadeeda faneed oo kale waa sax Cawaalow Hidasoor habeenkii u horreysay ee lagu dhawaaqay oo Nimcaan Hilaac video ugu horreeya ka duubnay waxaa ku taalay qof walba ha isdiiwaan geliyo heesaha keliyana maaha wax walba oo qof bini aadana uu samayn karo oo taalanti ah haddii marka adiga waxa is rajaysi gareeyay hadda 200 qof ma hadda soo rajaysi gareeyay midin shan iyo toban gudahood qof kastaa waxa la weydiin doonaa wax halkan u yimi iyo waxa uu ku fiican yahay kadib baa guddi u fariisan doonaa waa sida American Got Talent yes marka
waad iman kartaa waad ku soo bandhigi kartaa waad isku muujin kartaa waaba intaas inta loo sameeyay hadda hindasoor ana waxaa fanka waxoogaa kamankan isku fiicannahay marka haddii dee aan ka qayb gali karo waan isdiiwaan gelinaya haddii la yidhaaho haddii allah udal ogolaado waan u baahannahay dad noocaasa oo waxaa kale oo jirta dabcan waxa hormood ka ah in barnaamijkani niman dhalinyaro fanaaniina sida dalmar yara nimcanilaa oo dee mudan in lagu daydo dadku fanaaniinta soomaalidu waxyaabo kale bay ka aaminsanaayeen maxaas leedaba kaga duwan yihiin somaliorta waxay tiraa lax walba shilka sita lagu guuraca inay fanaaniinta dadku wax kale ka aaminaan waxaa mas-uul ka ah fanaaniinta laftigooda sababtoo ah nina sharaftaada iyo wanaagaada adigu kuma soo bandhigayo ilaa adigu aad soo bandhigto qof walbana il walbaa waxay xukuntaa waxay aragto fanaaniintu qaab waxay ugu shaqaystaan fanka individual ah fanku ma midaysna sidii burburku u dhacayna dee awalba dowladda gacanta kuhaysa dowladda waa ku burtay iyaguna hadda dee wuxuu iska noqday business shar waxaa kaaga daran taasi dadku ayagoo sidaa fanaaniintii u eedeynaya oo le waxaan dhaqan maa kan maaha hal habeen hadduu wax dhigto way soo buuxinayaan dadka qaarkood waxay isku qaldaan shaksiyadda qofka iyo fanka waa sax fanku waa wixii loo baahan yahay aqoonsigeenii iyo hidihii iyo taariikhdii iyo dhaqankii iyo ummaddu ay ku duugan tahay inkastoo iminka wadaado iska xag jiri ay rabaan inay fanka weeraraan oo ay ina carabeeyaan oo ay naga dhigaan dee muxuu islaamnimada iyo carabnimadu waa kala duwan tahay waa sax awaalo waxaa intaa kugu darayaa horta wadaadadu waa wadaadadeenni waxa la isku hayana ama lagu kala duwan yahayna ma aha qur-aan kariimka ah waxa lagu kala duwan yahay waa aragtiyo kala duwan oo ay dadku arkaan waxaan inaysan dhaqanahayn haddii aniga maanta aan rabo inaan wax wanaagsan sameeyana dee waan samayn karaa haddaan rabo inaan wax un sameyno waa samayn karaa dadku reaction kala duwan bay ka bixinayaan waxa ka imaanaya bulshada marka waa wax adiga kugu xiran markaada laftigooda bulshadaasay ka mid yihiin in la kala saaro fanka iyo shaksiyadda qofka waa sax wadaadadu dhammaan ma wadaan ogow qofka isagoo fanaana ayuu dee qof wanaagsan oo shaksiyadiisiila oo lagu dayan karo sidaa dee inamada dhalinyaraa oo kale dalmaro kale iyo nimcaanilaac iyo kale ah ayna ku dayan karaan iminka bulshada halkan dhalinyarta halkan ku dhashay ciyaal baynu halkan ku wada dhalno waalidiin baynu nahay ma jiraan markaa dad role model u ah ama ay dee ku dayan karaan oo bulshadoodii ay ku dayan karaan marka barnaamijyada noocan iyo hay-adaha noocan oo kalii anu waxaan aaminsanahay waaba lala soo dahay baan anigu aminsan aad iyo aad waxaa kaaga daran barnaamijkan wax kasta oo qof bini aadana niyadiisa ku jira oo ka mid tahay xataa waxaa ku jira cayaaraha sportiga boodadii baa ku jirta waxaa ku jirta tartankii orodada waxaa ku jira kubaddii cagta waxaa ku jira basketballkii macnaha hindasoor waxa ay kasha xataa waxaa laga yaabaa kooxo soomaaliyeed oo laacibiina inay soo saarto inaynu yeelano naadiyo kala duwan oo dalkan maraykanka oo caalamiya macnaha hindasoor magaca waxa u xambaarsan yahay waa dalad daladaasi marka waxaa loogu talagalay communitygan inuu ka faa'idaysto nimcaan hilaac iyo maxamed ciisena aad iyo aad bay u mahadsan yahay waxaan jecelnahay in daawadayaasha aynu waxoogaa daawasiino tartankii xalay ay ku qabteen oo ay hay-addaasi hindasoor ay soo abaabushay islamarkaana ay maalgelisay gabadh ganacsata oo la yidhaahdo muna beauty cosmetics marka dadkii halkaasi ka hadlay ayaan waxoogaa idiin soo gudbin doonaa waya dee adiguna cawaalow dee goobjoog baad u ahaydo ninkii duulay ahayd barnaamijkii xalow dee hindasoor waxay soo bandhigtay dee markhaati baad u ahayd aad iyo aad adiguna qeyb baa ka tahay oo aad baan kugu mahadcelinaya waya maxay inoo xigtay nala daawada abarakaatu horta intii la dhihilaha jamaala hor u dhahay oo madaxdeena ah dhalinyarada soomaaliyeed stateka ama minnesota ama ku nool minneapolis area waxaan runtii rabnaa aska hindasoor ahaan inaan magaalo walba degno insha allah programyo badanaa soo socdo hindasoor markaad arkaysiin miisha waxaa ku dhex jirto wax badanaa ku dhex jirto waxaa ku jirto suugaan waxaa ku jirto afsoomaali waxaa ku jirto sports marka insha allah waxaan geynaa markasta inaan kulmi doono oo meelo badan ku kulmi doono waxaan hadda ku wareejinayaa saaxiibka bridge wahagaakaasi waxau ahaa abwaan maxamed ciise oo mid kamid a aasaasayaasha hay-adda hindasoor
waxa kale oo aan jecelnahay inaan dadweynaha wuxuuga aan yara daawasiino dadkii kale ee halkaasi ka hadlay oo ku jiray Jumaan Cusmaan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Isagana waynu daawanaynaa. inuu maanta noo yimaado oo dad badan iyo isaga ay organizationsaan oo kaleeta noo soo hirgeliyaan waa farxad lagu farxo. City of Minneapolis ama mataqaanaa State of Minnesota, dadka badankooda waxay leeyihiin organization usoo baxa oo mar walba xutara sida maanta dadka Native Americanka ay oo kaleeto waa arteen meel baa arteen dhaqankoodii baa ku jira. Anaga maxaa loo arkay dhaqankeenii streetkii aan ku aragno iisheenii rutigeenii geeleenii wax walbaa ahaado marka hadda organization oo maanta aniga as a elected official aan dhihi karo daasir organizationka u baahanaha oo dhaqankeenii qaban kara ma jiro. Laakiin hintasoor waxay noqon doontaa, waxaan rajaynayaa insha allah inay noqoto organizationka aan ku tusha doono. Aad baan ugu faraxsanahay. Hintasoor waa magac wanaagsan marka hore hooga kama badan nin aan baa umalaynayaa magacaa u qorxo badan waaye marka waa soo dhaweynayaa anaan mataqaan aad baa ugu faraxsanahay kulligiin inaan iimaado caawa dama labisnaawa soo dhawow oo aan kugu bilaabo adiga salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada hindasool, aad baan idinku mahadcelinayaa magaalada sportska gaar ahaan waxaan mahadcelinayaa wrestling crowd, saxaabtiina wrestling crowd oo wrestling crowd nogu yimiday erinka yimid anaa ku jiraa. Aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada insha allahu tacaala organization wuxuu qaban doonaa waxyaaba badan oo u badan hidaha iyo maxaan ku leenahay dhaqanka oo anaga aanu kulay dalka ku kacoda hadda wadooda ama insha allah. Soo dhawaada aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan waqti kama wada qaadan doono. Hindasoor maaha organization kaliya oo markaad aragtaan dalmar iyo nimcaan baad aragtaan aad moodaysaan inuu fanka ka mid yahay. Hindasoor wax walba ayaa koos jira, suuraantii oo dhan oo kooban baa koos jirta, gabyadii buraanbur qofkii la imanaya hindasoor bu imanaya, qofkii gabyaaya hindasoor bu imanaya, qofkii heestaaya hindasoor bu imanaya, dhaantadii hindasoor bu imanaysaa. Wax walboo kaltar ku saabsan hindasoor ayaanu ugu talagalnay haddaan nahay bacda organisationkan hindasoor ka mid ah. Marka waxaad leenahay hindasoor barnaamo badan bay soo wadaa sanad bal barnaamijka xal horta maxay noo dheeraa sawireynu qaadnay sawreynu qaadnay ciyaar baa socotay oo koob la dhigay. Waxyaabaha ugu la yaab badnaa oon raba inaan dadweynaha tuso waxa weeye labadii kooxood iska soo horjeeday ayaa waxaa ku jiray laba nin oo ciyaartooyda cuslaatay ka mid ahaa. Ninna wuxuu ahaa weerar oo sagaalku ka ciyaaray, waxaa la yidhaahdaa central forward, ninna difaac buu ahaa oo central defender ayuu ahaa, difaaca dhexda. Marka labadaa nin had iyo jeer kuba nina waa weeraray, ninna waa ka difaacay, waana laba nin oo qaab ahaan isku eeg bay ahayn sida imika shaashada aadwaliba saaxiibo gooniyanah banaan hore buu ahaa hore cabdishiiabdishiikler oo saaxiibka sawirka xalay horta sideed u qaatay sawir cajaayib oo wuxuu ahaa dhimaanta haddii aynu Hollywood ka joogi lahayn sax lacag baaba laga samayn lahaa aad iyo aad sawir cajaayib ahaa. Markii aan qaadiyay wuxuu soo xasuusiyey 2004 ciyaarihii koobka yaro Euro 2004 Portugal kala u qabtay ayaa sidan oo kale ay dhacday. Laba nin oo isku eeg baa laba kooxood laba qaran u kala ciyaarayay, Holland iyo Jamhuuriyadda Czech. Marka Holland waxaa difaaca u joogay
hadda imika sawirka sida dadka ay ka daawanayaan nin loo oran jiray Jarvis Tam, isna nin wuxuugaa bidaarna leh daarle garweyn leh ha oo markaa wuxuu ciyaari jiray Manchester United markii dambeysay Milan buu ciyaari jiray ayaa nin kale waxa ka soo jeeday isaguna eego isna weerarka ahaa oo loo oran jiray Ian Collar ba loo oran jiray oo Czech uu ciyaaray marka media labadaan media way isku ekaayeen had ciyaarta oo dhan 3-2 ku dhamaatay ciyaar xamaasad laba ahayd waqtigaay media aad buu uga sheekeynay labadaan sida isku eegihiin iyo sida ciyaarta moogtahay isku waayaan inaga gool buu rabaa inuu dhaliyo inaga gool buu kicinayaa inaga dadweynaha bal sawirka la wadaagi doonaa waxa kale oo rabaa inaan ku daro dalmar oo sanaa ciyaarta ku jiray iyo nimcaan sax arinta ajaabka waxay ahayd nimcaan banooniga uu soo qaadayaa gool ku geynaya sax laakiin gool ma dhaanayo nin kamid oo la tagnaa wax yar u taqa sax miyo nimcaan gooshi kooxda ka soo horjeeda gooshooda una istaagaa loo qaatay banooniga waa geynaya dhalan waayo markaasna waa daalayaa beeri waxay noqdeen talyaanigii oo kale aan gool badalnayn moodahay hadda koobka adiyadana way ka hareen afartii ciyaarood ee ugu dambeysay wax gool haba yaraatay may dhalin dhexdooda waa fiican laakiin wax gool dhaliyayna haysanin fiican marka soomaalida ka tiraadaa calaf baysan kulahayn inay gool dhaliyaan marka xaalay nimcaan iyo dalmar tii kala qabsatay weye kooxii halka isugu yimid dhalinyaro aad u wanaagsan bay ahaayeen waliba markii dambena koob isgudoonsiiyey oo aniga laftigayga aan sharmaaka koob gudoonsiiyey kadibna cayaar yaro waxay ku tuurteen waxay ku qaadanayaan farxaddooda waxay soo xusuusisay waagan soomaaliya joogay wixii loo jiray ciyaalka xaafadda waad garanaysaa dhalinyarada habeenkii marka meel isugu yimaadaan way ku wada qaadanayaan alla nabad wacana si fiican waxaan jecelnahay in aan waxoogaa aad indiyada wasiino abaalmarintii lagu gudoonsiinayay koobkaasi oo aan sidaan sheegnay ay soo qaban qaabisay hay-adda la yidhaahdo Hidasol iyo badan waayahay waa koobkii cagta culus iyo codka iyo ciyaarta laakiin koobkii lagu mintidayay ee kaalinta koobaad ee u dhexaysay dhalinyarada kala socotay St. Cloud iyo Minneapolis ayaan hadda u yeerinaa hadda halagu soo dhaweeyay sharmaarka ina koobka gudoom sharkey waxaa gudoonsiinaya wariyaha saaxiibkay cawil shire waa tahay sharmaakii kusoo dhawo koobka cusbo way taalaa sharmaaka saaba la isiiyo waayahay waxaa la rabaa MVP ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee cagtiisa laga yaabay dad farad badanna ayay codkiisa yaqaanaan nimcaan cabdiraxmaan xasan ilo ayaa iska leh yaa salaam ayay DJ Falefio u dhiib halo sabto hoo hilla naman hilla yasin ayaa loo baahanyahay isagana oo kaalinta oo MVP ku guuleystay yasin yasin baan sugeynaa war yasin uu soo gurgurinayaa badalkii yasiin hadii la waayo waxa uu sii qaadi kara ya bishaar halo saabtu abdulla qaybina abdul ay dib in hal kaftan baan ku daraya ya salaam thank you in waxa la igu yiri hal fariin iga gaarsii nin codkiisa aan la maqal laakiin gacantiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa dad fara badan ay ku liibaaneen isla markaana la'aantiis aan xafladan oo kale la qaban karin ayaa jira ninkaasi nin kale ma aha ya salaam war kale soo dhowo saaxiib Kadar kadar ko kayle asun ya budu ko kalma usiyana inta boyre urhi no shukure alo kala chama ko kayle ul khalma ko kayle ko kafi fi ko kayle